بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبض يكون وعنا ونكسن داود يا الملك استونا قد داون إنسان كل شيء دوار يروح يدرك بدي يسير دوار دي سبنا قصة قارة وتك داون إنسان تلفيش كم هذا حبنا أنا بدي عست ونفور تي في حرج سبورة نقالة ده هرجيسة وركنا هدا الله ودلا وقلادو حد ليس عزين دونتا أنا جوا اسمي محمد أبو كر قد بلا وركنا الدين هنا ودور كرونا وحا كمدا madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah uga qayb galay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa xuska sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegtay qaranimada Soomaaliland ee 18 May masuuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo hor kacay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Burco kala qayb galay xuska sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegtay qaranimada Soomaaliland ee 18 May wasiirka gaashaadiga Soomaaliland oo ku sugan magaalada Ceyrigaabo ayaa si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq gobolka Awdheel ee magaalada madaxdiisa Boorama ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 18 May degmada Tabuuchala ayaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda 18 May waxaana kala soo qayb galay balaasab ku xigeenka iyo maayarka degmada Tabuuchala madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga jawaabay weerarkii ciidamada Puntland ay ku soo qaadeen ciidamada jiig dhowr ku sugan ee Soomaaliland ee Tukaraq deegaanka Tukaraq oo ka tirsan Soomaaliland ayaa waxa ka dhacay dagaal culus dagaalkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac gobolka Sanaal ayaa si aad ah looga xusay xuska sanad guuradii 72aad ee ka soo wareegtay qaranimada Soomaaliland ee 18 May taliyaha ciidanka Soomaaliland Nuux Taane ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay Tukaraq iyo hadda halka ay joogaan ciidamadu daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kalaba aan idinka hayno haatan u diyaar garoobo qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.